kulanka wada tashiga qabiyo qoraalka xeerka warshada ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay hotel Brari magaalada Hargeysa munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen masuuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka socota laamaha dawladda maayirka caasimadda Hargeysa ururka warshadaha daneeyasha xeerka warshadaha iyo marti sharaf kale oo tiro badan magaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Soomaaliland ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay heerarka kala duwanaa ee uu soo maray wada tashiga qabiyo qoraalka xeerka warshadaha runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno oo dalkeenu maanta uu yeesho xeer lagu dhaqo ama lagu horumariyo warshadaha qarankeena فرحضنا تيرن ما توفرنا ولا تشجيع كوباد أعينو كو غرفينيني كو إيجيني كو دراسدينيني إسكوكو تجيني وح قرن كأي وطن كأي دل كأي بلشدة أو انتما أعينو كسو سعريني قبي قرال كا قبي قرال كوباد حير كا ورشدة ها قرن كا وحنو كتشوفنا إميكا مدو أفر بلود بلها مركي أعينو سيدان أو كالي siyaasadii warshadaha qaranka aynu runtii waxa weeyaan aynu consultation meeting-keeda aynu sameeynay aynu ka tashanay wax fara badan na waxa weeyaan runtii lagu soo kordhiyay iminkana waxa weeyaan maanta fursad aynu u helnay inaynu xeerkii warshadahana bal aynu isla eegno oo aynu gorfayno insha Allah agaasimaha waaxda warshadaha wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland Fuad Rashid Bullo ayaa falanqeynaya faahfaahin ka bixiyay nuqullada uu ka kooban yahay qabyo qoraalka xeerka warshadaha Soomaaliland waxaan doonayaa madaxda inaan yaro brief ah ka siiyo xeerkan iyo si guud wax uga hadlayo xeerku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub runtii xeerka waa xeer culus xeerkii warshadaha dalka ama muddo runtii ay maxaa la naawirayay dalkuna aad iyo warshadaha dalkuna ugu baahnaayeen saadarteed xeer aad u culus oo cutubyo fara badan oo muhiim ah oo weeyaan cutubka koowaad waa qodobadii guud sida xeerarka dalka oo dhan oo ah arabixintii iyo weerarka doonaa qodobada xusi hoos duugan xeerku wuxuu koobay 7 cutub iyo 20 qodob ayaa uu kooban yahay cutubka labaad waxa uu sheegayaa oo runtuu dhigayaa maamulka iyo maaraynta warshadaha dalka warshadaha dalka sidee loo maamulayaa yaa maamulayaa maxaa waajibaad ay leeyihiin wasaaraddu maxay waajibaad leedahay warshaduhu maxay leeyihiin dhinaca kale aqoonyahano iyo xeeldheerayaal ayaa dul istaagay xeerka qabyo qoraalka ee warshadaha waxaanay ka hadleen faa'iidooyinkiisa iyo baahida loo qabo ugu hambalyeynaya wasaaraddu inay garatay xeerkan warshadaha inay soo bandhigto warshad marka laga hadlayo wuxuu taabanayaa warshadaha yaryar ilaa kuwa waaweyn kulka kuwan loo yaqaano light industry-ga ama small scale industry-ga iyo kuwa large-ka ah ee ballaadhanba waxay taasi u baahan tahay xeer lagu maamulo sidaan og soo nahay wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bandhigga ay soo bandhigtay xeerka warshadaha oo in badan la sugayay si uu wax uga qabto baahiyaha jira warshadaha si loo horumariyo xeerkan siduu sheegay agaasimaha waaxda warshadaha wuxuu ka kooban yahay 7 qodob iyo waxa lay 7 cutub iyo 20 qodob oo dhammaan ka turjumaya waxyaalihii looga baahnaa warshadaha agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda ganacsiga xiriirka golayaasha mar iyo ku xigeenka madbacadda qaranka agaasimaha komishanka caymiska ayaguna ka hadlay madasha wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda xiriir badan baa ka dhexeeya maalgashigu waxay ka shaqeeyaan sidii dalka ay u keeni lahaayeen maalgashadayaal caalamiya oo ka kala yimid adduunka oo dhan isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda arrinka way ku wada shaqeeyaan oo waan ku wada shaqeynaa in maalgashi la keeno ugu horeyn waan bogaadinayaa wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha xeerkanna wuxuu ahaa runtii xeer loo baahan yahay oo muhiimad weyn leh waa soo dhaweynaynaa kooxii farsamada wasaaradda jooga waxaan insha Allah idiin rajeynayaa dhammaantiin guul iyo inaad waqti fiican gelisaan xeerka sidii loo akhrin lahaa haddii la yidhaahdo marka maadaama yihiin warshaduhu lafdhabarta dhaqaalaha maartaanay qaran leeyahay in xeerka lagu maamuli lahaa la sameeyaa aad iyo aad muhiim u tahay oo maartaanay waa wax dalka maartaanay waxba ku soo kornaya
ee dhaqaalaha dalka iyo maartana kaabayaasha dhaqaalaha dalkana waxa uu ku soo gurnay weeye farxad iyo wanaag bay noqotay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan lagaga hadlayo xeerka warshadaha ama xeerka warshadaha ee wasaaradu ku diyaarinayso ama waxa weeyaan hawliisa lagaga wada hadlayo waxaan leeyahay ugu horeyn wasaaradda maalgashiga agaasimaha guud oo hoggaaminay waxa weeye shaqo fiican bay qabteen hawsha afar bilood un bay ahayd markii ay sameeyeen siyaasadii warshaduhu maanta haddii ay waxweyn noo soo bandhigeen xeerkii warshadaha hawl wanaagsan oo aanu ku bogaadinayno ay qabteen waxaan u hadlaynaa wasaaradda maalgashiga wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo maanta halkan ku soo bandhigaysa xeerka warshadaha dalka sida la soconno warshaduhu waxay muhiim u yihiin qaran kasta oo koraya marka dhinaca waxaad moodaa xeerkii inay warshadihii ka hormareen oo iyagoon xeer lahayn nin walba isagoo degta ku sita uu keenay marka wasaaradda waxaan ku ammaanayaa intii ay wasaaradda la isku keenay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha waxay ku jirtaa un dadaal sidii ay wax u qaban lahayd ama xeer ha noqdo ama xeer nidaamiya ha noqoto wallaahi runtusay tahay aad iyo aad bay u dadaaleen ugu dambeyn maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay baahida loo qabo in la helo xeer u gaara warshadaha somalilan anigoo ku hadlaya magaca maayirada jamhuuriyadda somalilan ama ururka dowladaha hoose ee dalka oo dhan xeerka waa soo dhoweynaynaa waayo dowladaha hoose dee waa kuwa loo imanayo marka warshad la samaynayo la odhanayo dhul siiya wasaaraddana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo muddo kooban jirtay oo ku bogaadinayaa dadaalka muuqda iyo dardargelinta shaqo ee ay wado xeerarka iyo shuruucda dalkuna waxay kow ka yihiin shaqada la qabanaya iyo horumarka haddaan xeerar jirin oo aan shuruuc abuurnayn shaqo la qaban karayaa ma jirto marka goor munaasiba iyo waqti loo baahnaa ayay soo bandhigtay ama ay isku dayday ama ay daraystay in la asaaso oo la abuuro xeerkan warshadaha xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidh ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa